madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Ciid Cabdullaahi Hiddani ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii ciidamada BSF ee xilka laga qaaday Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi Diyaano. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri kadib markii uu qiimeeyey xaaladda amniga iyo dhanka dhaqaalaha ee magaalada Boosaaso kadib markii uu la tashay la sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland kadib markii uu la tashay la sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland isimada madaxweynihii hore waxgaradka iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland kadib markii uu tixgeliyey dadaalladii kala duwanaa ee muddada ka socday magaalada Boosaaso ee ku wajahnaa xal u helista shaqaaqadii ka dhacday magaalada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR dhibic eber eber sagaal koman 4 March 2022 wuxuuna xeeriyey kow waxaa sareeya guutay Maxamed Amiin Cabdullaahi Xaaji Qeyre loo magacaabay agaasimaha ciidamada gaarka ah ee sirdoolka Puntland. Labo waxaa sareeya guutay Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi loo magacaabay agaasimaha ciidanka kumaandooska amniga Puntland. Sida waafaqsan xeerka iyo shuruucda dalka u degsan, dib ayaa laga soo saarayaa xeer nidaaminaya qeexiya kala xadaynta waajibaadka guud ee ciidamada kala duwan ee Puntland. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu madaxweynaha saxiixa, waana uu saxiixay ayaa lagu yiri warkan. Maxamuud Cusmaan Diyaano ayaa dagaal adag kala hor yimid ciidamada daacadda u ah madaxtooyada Puntland kadib markii uu ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyey. Zakariya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.